وحن مانتا ان مقرنا ووحي اينو ديدوي سياسي محمد عبد الله جامع بوخ او كاترسان حسبيغا معارض كي وداني ايا كها اللي فالكي چرديلك ايا تعديغا لوغو غيستي صحفيين تمضا حبانان ايا كهول غلام غالده هرغيسا اسوغو عم باري ايا دعدا دا سي كونات المامي ميدكو عصوب دالكا وحنو لاما امنيغا اي سومالي لانوغو باقي ان اي كهول غلان سيدي اي صحفيين تاسيو هلي لهايين عدالة فالدنبيت كي habeen hore ka dhacay Hargeysa fadambiyadkaasi waxa uu ahaa mid aad iyo aad u fulxun oo lagu tilmaami karo budcad budcad ayuu ahaa een waan cabareyna aad iyo aad baan ugu soo horjeedna iyagu maanta dad isku budcadeeyo maanta ma nihin waxaan maanta aan maqlanaa waa wixii aynu diidnay weey waa waxaan inagu diidnay wixii aynu diidnay in inagu iskula nimaadnaana waa xaaraan weey haram baan arka in qofku dib u gali kara shakhsigu dambi uu gali kara in ama ha noqdo wariye ama ha noqdo sheekh ama ha noqdo qof kasta uu gali kara dambi oo bil aadan baynu nahay laakiin waxaanu samaysanay nidaam iyo xeer loo maro qofku hadii uu dambi galo in maaha halkan inaynu isnilaahno suuqa isku yiriino inuu isku burcadeyno maaha qofku hadii uu dambi galo nidaam bay leedahay waday leedahay wadadeedii ha loo maro ha loo yeedho maxkamad ha looga yeedho ha loo soo jaro laakiinse inaynu isku burcadeyno waa waxaynu ka tallownay oo waxaynu diiday wey waxaynu diidnayna maanta inaynu inagu dib isku eegno xaram calaykum waxaan arkaa taasi waa taa talabada waxa weeyaan nabadgelyada dadka Soomaaliland aad waxaynu ku faanana maanta waa nabadgelyo nabadgelyada waynu ilaashanaynaa ciidna maanta nabadgelyo baraymayno oran mayno hebel baa kana iyo kana kana waa shaqsi qofka wax sameeyey shaqsiga wax sameeyey ee qaladka galayna dhammaan waynu ka soo tiisanayna waynu diidanana inagoo isku mida inagoo unit ayaynu diidanna waxaana wuxuu ahaa try to kill waa fil isku day dil wey isku day dil iskuday dil waa la garanayaa caqabta iyo waxa ka yaala waa la garanayaa waxaan ugu baaqayaa in si degdeg ah hawshaasi cidii ka dambeysay loo soo qabto ayna kala warbixiyaan laamaha amnigu hawshaasi halka ay marso sidoo kale siyaasi boox oo ka hadlay safarka wafdiga madaxweynaha Soomaaliland ee ku sugan Washington iyo kulamada ay la yeesheen xubnaha xildhibaanada ka tirsan Kongreeska Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliland ay sumcad weyn ka heshay nidaamka dimuqraadiyadda ee horseeday doorashooyinka asxaabta siyaasadda waxaana uu madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadiisa u soo jeediyay in ay doorashada madaxtooyada ku qabtaan xilligeeda maanta waxaan ku yimid waa doorashooyinka waxa aynu ku iibsanay ee madaxweynaha loo soo dhaweynaya waa doorashooyinka saddex madaxweyne oo doorasho ku yimiday baarlamaan aynu iyo maxaa golo deegaanba oo doorashooyin ku yimiday waa dimuqraadiyadda weey waxaynu loo soo dhaweynaya ee maanta reer galbeed iyo Mareykan u doorbidayaan waa dimuqraadiyadda aynu gaadhnay geeska Afrika aan ka dhicin weey waxaan jecelahay madaxweynuhu sidoo ugu dhiirriday doorashooyinka hore inuu maantana uu qabto doorashooyinkan sida ay u kala horeeyaan oo uu qabto doorashooyinkan maanta waxay lagu soo dhaweynayaa ee meel walba inuu lagu istaagayaa waa dimuqraadiyadda heerka aynu ka gaadhnay dimuqraadiyadda in la sii wado in madaxweynuhu ku dhiirado inuu doorashadii sida ay u soo kala horeeyaan u qabto inuu tii madaxtooyada qabto ayaan ku bogaadinayaa madaxweynaha dhinaca kale siyaasi maxamed cabdillaahi jaamac boox ayaa sheegay in gobolka gabiil ay soo food saartay xaalad abaareed oo u baahan in gurme degdega laga galo waxaana uu dhammaan xildhibaanada wakiilada ee kasoo jeeda gobolka gabiil ugu baaqay in arrintaasi ay u baahan tahay in laga wada gurmado sidoo hadalka u dhigay madaxweyne qabahay noo shubo dhammaan Soomaaliland wax ka taagan abaaro asii kala badnaadaan oo bariga ha u sii badnaado hadda galbeedkii ayada maraysa waxaan ugu baaqayaa inaynu xukuumad iyo shacab iyo cid kasta ganacsato aynu gacmaha isqabsano aynu isku tashano aynu wixii abaarahaasi sidii ummadeen ilaahay baa wax ka bixin karay aynu uga samato bixin lahayn intii taalkeenna inagoo gacmaha isaysanla aynu ka qayb galo maanta galbeedkii iyagana aro ayaa iyagana laga soo sheegayaa meelo badan oo la soo maray xoolihii oo dhintay biyo la'aan
dadkii soo qaxay iyaguna de abaaraha ila Ethiopia ila iyo maxay ahay Somaliland barigeega oo isku yimiday intii reeyday ay baadiyo biyo yaleen intii oo iyadna gabaabsi marasa oo abaar iyadana maanta biyo ay go'een oo yala soo sheegaya waxaan aan leeyahay oo xildhibaanadii baarlamaanka ee la doortayna aan leeyahay gobol kormeer soo sameeya soo ogaada waxa jira soo ogaada abaaraba aan baa la soo sheegaya aynu gurmana dadkeena intii talkeen assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sakariye nuux ibraahin television ka cba gobolka gabiley